الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى صحبه وسلم انت وحن اد ugu mahadnaqaya ururka hayrad ee soo qaban qaabiyo soo abaabulay tartankan orodka ee Umar Good ee iyo isku duwaha dhalinyarada ee sportiga gobolka Awdal ee waxan leeyahay runtii aad iyo aad baa mahadsan yihiin ee runtii hawshani waa hawl aad muhiim u ah degmada iyo gobolka iyo Soomaaliland runtii waxan leeyahay ee dhalinyarada in la dhiri galiyo oo la yiraahdo ee tartanka noocan oo kala loo qabto runtii ay ka soo baxaan dad badan oo sida imka dadka orodada adduunka jira oo kala ee dad badan wax la sheegay ul iyaga oo sitaan meel ag dhigtay iyagoo awr wadaba la sheegay jabuuto kaliyo sanad hore ee runtii dadkan maanta wax laga yaabaa in dad badan oo rajadooda fiicnaato ay ka soo baxaan tartankan runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan leeyahay dhalinyarta waa inay ku dhiriidaan oo runtii ay kaga joogsadaan tahriibka iyo waxyaabaha xunxun oo ay noqdaan kuwo had iyo jeer si ay mustaqbalkooga iyo noloshooduba u hagto ay noqdaan kuwo dhiirigelin iyo siiya da'yarta kale ee ka dambeysay dugsiyada ee degmada ku xeeran runtii inay dhiirigeliyaan oo ay ku dhiirigeliyaan hawsha ay hayaan ee fiican runtiina aad iyo aad baad mahadsan tihiin bismillah marka hore waxaan salaamayaa gudoonka sportiga gobolka Awdal Samaroon oo magacii odayga gobolkana hoggaaminaya mar labaad waxaan ku xijisiinayaa gudoomiyaha degmada saddexaad gudoomiyaha waxbarashada mar afraad maamulka hirad oo iyaguna yacni munadamadii ugu horreysay ama ururkii ugu horreeyey ee dhinaca sportiga magaalada wax ka keenay oo maanta aad iyo aad iyagii wasaaradda waxbarashada aan ugu faraxsannahay wasaaradda sportiga laba mid baan kusoo goobiya hadalkayga mid waxaan oranayaa gudoomiyaha sportiga midna ururka maanta ay nagala joogaan kan hirad gudoonka sportiga waxaan leeyahay horta waxaan aad kugu faraxsannahay markii ugu horreysay aad ka fuliso kan tarta kan oo kale degmada dila waa markii ugu horreysay waxaan rajaynayaa inaanu noqon kani kii ugu dambeeyey laakiin ugu noqon kii ugu horreeyey in badana ay ka dambeeyeen inay noqdaan baan isaga ka codsananaa waxa kaloo isagana leeyahay oo kale degmadan dila dad badan oo waxa ku jira waxbarashada iyo sportiga iyo orodka dhan walba aad ugu firfircoon oo gobolka magacyo badan soo jiidi kara sida imankaba jabuuti aad arkatay ragga orodada fiican ka muujiyey kan laftiisa london ka muujiyey waa deegaanka jufada oo waa dad deegaanka isku dhowdhowe hadii aynu in yar socono waan gaadhnaa buurta uu ka sokeeyaa marka waxaan leenahay degmadan magac weyn baa kuugu laaban oo aad ka ogaan doontaa biidnilahi tacaala waxaan leenahay kusoonoo noqodka u habato ururka hiridna isaga waxaan leeyahay waxaan aad ka mahad celinaynaa horseedkaad ururada kale u horseedeen iyo maantikaa degmada timaadeen marka iyadana waxaan leenahay yaanay noqonin markii ugu horreysay iyo ama ugu dambeysay laakiin ha noqoto markii ugu horreysay marar badan ka dambeeyaan kan imikana idinkii ciddii idinla lahaydba iyo ciddii marka hore aba idinka laftiina idinku dhiirigelisayba aad baan idinka mahad celinaynaa بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا دبان مسؤوليتا قدمة الدرع وهو الرئيو ومايرك وقابليو قدوم يوح رشرا يو مبنك هيكا يو دبان ورد يعني ذلك سكي بدو والسلام يا أنا قال لي مقع عافك هيرد وحنو ما تارك نون من الدلاء إنا نقاق بنترتن أرده ونقوم مقع درني شغب ورقود كاسو نقود دورشة كيلومتر ونقود دي تولي فرمت الدلاء dhalinyaradan kulley ordaysa kulley miduba ka soo bixi doonaa kaasina waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo mid ordayada ka qayb gala caalamka kiirad ahaan annaga wax naga go'a inaanu degmo kasta ka qabno orod tartan iyo hibooyinka kale ee ay leeyihiin bulshada qaybaheeda kala duwan taasoon ugu talagalnay inaanu isku xulno bulshada amaanu isdhex gelino oo ahmiyadda koowaad ee kaleenahay ay tahay in ahmiyadda koowaad ee kaleenahayna ay tahay inay dadku qacmaha isqabsadaan iyagu iskooda wax u qabsadaan iyagu halkooda wax u doontaan nin walba kaalinta uu bulshada uu ku leeyahayna uu buuxiyo oo uu galo weyn anigoo ah gudoomiyihii degmada dila magacayguna yahay ibraahim cabdixaaji waxaan marka hore aad iyo aad u salaamayaa iskuduwaha sportiga ee gobolka oo mashruucani maanta soo hogaamiyey waxaa kaloo salaamayaa hay-adda hirad oo markii ugu horreysay ka bilowday orodkani degmada waxaan salaamayaa oo kale gudoomiyaha waxbarashada ee degmada maamulayaasha dugsiga sheekh Umar Good dhammaantiin dunida halkan oo joogo dhanba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
مر لبعض وحنا ما نتو علنا يسكدوها قبل كم ما نتسوه جميع مشروع عني ما نتو أي تاريخ وتاي سيدي دي بشي مي وحكى بلاب مي دك مدى قرط قرط كاسو مدوين كاس سنة ضحن ضمبة أنا دك مدى كجرين وأي تاي مر كيوجو الرئيسي سلام ربو شجع هي داسين هو جميع نسو هذه أتبع لكم هاد نقيا هي دنا وانو هاد نقيا لليرة أردي سير غير دراتنا وحن لا هي بول بان يدين رجين يا دلالة ان ما دام ان اورد تاريخ كله ان هي وسدا ومامولو سو شيغي ان اوردي هانك غير جيبوتي كسو جيدا ديغانكن سدو كلا اوردي هانك اوردي بدن او اوردي هانا بدن او عالم كينا ديغمدن كسو جيدان ورين الله با مهدله تي في قران كن وسلامينا بحدا اي صحافته مامولكا ديغمدا او غدوميو او هوريو ان يو غدوميو خبرشدا مامولياشا ان ururka hirad oo runtii aanu dal fuutaan kana markaa wasaaradda la yiraahdo hawlo horan ay soo qabanay in hadal badan ma hadino dadanyarada way waxay sugeen in la fasaxo qararan kaliya waxaan u sheegaynaa inaan anigu ka wasaarad ahaan in dila meel weyn bay naga jirtaa oo labada qof ay midna ingiriiska caanka ka yahay oo qararo midna wajiga caanka yahay ba deegaankan weey runtii de ragga ragii laba qof oo deegaan dhani kuma dhex jiray umad kale ku jirtaa in la baaray u baahan yahay in la raadiyo marka kuwan waa kuwii lagu baari lahaa insha Allah hadii la ilaado kuwa kaalinta hore galana insha Allah waxaan anagu halkan ku sii haynayne waan sii kordhinaa in toobar la siiyo inay tartanka kala ka qayb galaan wadanada jaarkeena ah iyo Soomaaliland runtii imika waxaan ugu soo dhow tartanka gobolada degmooyin koodo waxaan rabnaa inaan ka raadino imika kan waa 5 km shanun ma hayna 10 km ba jira oo la cararsiin doono key xawdi ba jira 100 km 200 400 800 kun iyo shanti intaasiba waa in la rabo in laga dhex eego dilo ilaahay raad marka meelaha kale waad kaga horeyn doontaan sida aan aaminsanahay taariikhduna qiraysatay laakiin waxa loo baahan yahay in anaguna aan ka wasaarad ahaan aan nimaadno in dhalinyarada dhiri geliyo ma aha in la orotiyo xataa jaysada fiican la siiyo si ay ugu dhiraan kuwa ka dambeeyay marka insha Allah anagu maanta bilowbay noo tahay waxaan noogu xigi doonaa tartanno badan ilaa inta rabadaan kortii hadii ilaahay raad inaan ka qabanno reed dilana dawa inay iyaguna garab istaagaan dhalinyarada halkaaba lagu hadlay farxadda dabadeed insha Allah waxaan een oo nu furayna insha Allah iyagana waxaan rajaynayaa dhamaanay waxba la kala xirin Sasa Thank you.
innako ku faraxsan dhalinyarteena inaan maanta halkaas ku keenno si aynu dhiri gelinayno nabada aynu haysanay inu ku caana maalnay in Ilaahay na siiyay sidoo kale halkan waxaan salaan uga diraya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Axmed Maxamuud Siiraayo madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Seelici golayaasha qaranka marti sharafta halkan isugu timiday gudoomiyaha degmada Dila gudoomiyaha waxbarashada maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good maamulka ku xigeenka ardayda hooyooyinka macallimiinta aabayaasha iyo dhamaan dadka halkan isugu yimiday assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta halkan tartanka aynu ku qabanay ee aynu ugu magac darnay tartanka nabadda tartanka orodka nabadda ee Sheekh Cumar Good waxaynu ku dhiri gelinaynaa daayarteena orodyahanada waxaynu ku dhiri gelinaynaa nabada ayaynu ku dhiri gelinaynaa Ilaahay nasiyay waxaynu ku dhiri gelinaynaa waxbarashada ayaynu ku dhiri gelinaynaa dhamaan orodyahanada halka soo orday ee tiradoodu ahayd 24 ka orodyahan way wada guuleysteen halkana ayay si nabada ku yimaadeen Ilaahay ayaa mahadle waxaynu gudoonsiin doonaa jaaysado saddexda orodyahan ee ugu horeeya ee guuleystay ayaan jaysada siin doonaa nabada aynu haysano ayaan ku dhiri gelinaa orodkan dhamaan shacabiga madaxda odayada caaqilada haweenka waa ku mahadsantii ka soo qaybgalka wanaagsan ee nagala soo qayb gasheen ciidamada nabadgelyada degmada Dila oo iyaguna gaar dhimaanta dhan hayay ilaa lala soo waday tii ay ibarayeen halkan iyagana ciidamada amniga oo uga mahadcelinaya kaarta ay ka qaateen baada saxaafadda iyagana waxaan ku amaanayaa doorka weyn ee ka qaateen maanta tartanka orodka iyo dadweynaha degmada Dila dhabaati waa salaamatiin intaa kadib jirkii caafimaad qaba ayuu caqliga caafimaad qabaana ku jiraa maanta waxay noo wada farxada inaynu dhalinyarteenii aragnay inay dhalinyar ordi karaya yihiin oo maanta ay 24-kiiba iyagoo nabad qabay halkay noo wada yimaadeen kayirad ahaan annagu waa wadi doonaa tartanno noocaas oo kale ah oo aanu degmada ka fulino markii ugu horeysay noqonmayso markii ugu dambeysayna noqonmayso goor joogteynayna haddii ilaahay waaxdiga weynayna annagoo had iyo jeer gacmaha haysta doonaa maamulka degmada isku duwaha gobolka awdal iyo dadweynaha reer Dila dhammaantood baanu gacmahaas qabsan doono waxaanu ballan qaadaynaa in aanan ka seexanayn dhiirigelinta dhalinyaradaas iyo dardargelinta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada intaba waxaan isku amaanayaa ka soo qaybgalka wanaagsan ee nagala soo qayb gasheen sida fiican ee dhalinyartiinii u dhiirigeliseen dhammaanteen waanu wada guuleysanay waxba lama kala guuleysan inakeenu baa guuleystay hore ma faarax baarka uga soo baxay waxaa kaloo halkan uga soo baxay ayaa la saleebeeno baad jiwti warda ma faarax dhawaagteenu isagana waxaan rajaynayaa baad inuu noqdo kuwa caalamka ka horday insha allahu tacaala farxada maga noo dambaysaa ma jiro waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa madaxda nooga timid gobolka waxaan idin leenahay in ku soo dhawaada geedkan garbuda ahee dilaad ururka yirad si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa una soo dhawaynayaa soo dhawaada hooyo soo dhawaada gudoomiyaha
محيط أقاسمها أنا إسبورتي أنا هو يصور دهو مقالة دهو مقالة ده دي جيت فنوة جيت كاك بكا ما أنت وحن أفرح الدولية وحن آدي آدو أمانا يا معلمين تيادة شرف تليه إيه أولاد كيادة كوركستا وحكستا نوغود يرقلسة أيان آدي آد وحن ما أنت ليا هاي سشرف لي سشرف لي وقروف بذن تكال لوغو مقعدري أولاد كان لبدا شاق عمر قوت نبض وشيغ وقالسا آدمه هايستو هلو وشيغ إلا هلو وقالسا وي إلا هايبان نبضا إلا سيورتا نبضا أنكو حمدين مركا لبات وحن آدو قمهد نقيا أوروكا هيرت سوقة بنقابيي إنونا شاقي إنا لأي مركيو تبيسين نقول إلا أي نوبو علين دونا سايدا ليريد إلا تاريب إيسا أي وحياب كرب كالدوان أو أي كمشغولا الله سمايو أنا قاعدتي كاشنينا أو كثيرات كاشنينا وحربنا مكة إن شاء الله أنا يرى ده صدق ده تعيش ده على سينا يا ماهنة أنت كل حتى اليوم ما إنه دريس بانسين دونا كلا بانسين دونا وقولي هي كبو كبو وحوي إن كبو والله سكر ما عارضه كبو هو حجلا كبو الله وصل قال ما خسيب اللي هو عربي يا من لام اللي هو عربي شو الله وصل قال حجلا إن شاء الله وحنا قبلنا وحنا فروق قبلنا وحنا لكن وحنا قبلنا إن شاء الله.